بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعان ونكسن داوده هلكن وا نخرك وررك وعد كوسو دواتا وعد كوسو سقدان وربخين وريدكن ادي الو نالو كنقدو وحيابا دابا دونتان وحا كامن نقن دونا غودوميه كخغانكي سيت بودلان او اس عزلي كنا بخاي غوديغاسي مخاي تاي سببتو خوغي وربخين ان دي كغاينا اتمس او اه مركاسي هولغالكا بدلي دونا اميزوم او كودا ابريل بدليا يا دعدوين ارما كو غدامن waxaan idiin soo gudbin doonaa dawladda federaalka ee Soomaaliya oo qaramada midoobay kala hadashay arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka qodobada ayaan jeexi doonaa oo aan ku faaqidi doonaa warbixin wareedkan hadii aad ku cusubtaa fadlan daawade ku soo biiro kamid noqo daawadaasha iyo saaxiibada ku xiran la Gracier Grey aaraahdaadi waxay kula tahay in ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idiin kugu soo gudbino oo aan idiin kugu hayno daawadayaal saaxiibayaal markale kulanti wacan oo wanaagsan ayaa nahwadeedii kale nahay gudoomiye ku xigankii sit ee Puntland ayaa is azilay waxaana uu ka baxay gudiga doorashooyinka ee maamulkaasi aynaansha Yuusuf Hussein oo ahaa gudoomiye ku xigankii gudida sit ee Puntland ayaa shaaciyay inuu iska azilay xilki uu hayay iyo xubinnimadii gudiga oo haatan ku hoolin doorashada kuraasta baarlamaanka ee maamulkaasi aynaanshe ayaa sababtu uga tagay gudiga ku sheegay arrimo shakhsi oo isaga u gaara walaa uusan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada intaba qoraal kooban oo uu soo saaray ayuu markaas cadeeyay iscazilaadiisa isaga oo sidoo kale ku socodsiyay raisul wasaaraha iyo gudiyada doorashooyinka heer federaal ee vida aniga oo ah aynaanshe Yuusuf Hussein kana tirsanaa gudida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland waxaan halkan ku cadeynayaa in aan arrimo shakhsi ah oo ii gaar ah dartood isaga casilay xilkii xubinnimo ee kamid ahaanshiyaha gudiga ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray gudoomiye ku xigeenku sidoo kale wuxuu intaas ku daray waxaan kale oo aan cadeynayaa in aan sidoo kale iska casilay xilkii ku xigeenka gudida maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee sit Puntland dhanka kale aynaanshi Yuusuf ayaa u mahadceliyay dhammaan xubnaha gudiyada waa gudiga doorashooyinka Puntland ee muddada sanadka iyo dheeraadka ah soo wada shaqeynta markaasi soo wada shaqeynta ay lahaayeen oo uu sheegay inay soo wada shaqeeyeen sida aynu ogaaneyno aynaanshi Yuusuf Hussein ayaa doonaya inuu ku biiro tartanka socda ee doorashada isaga oo doonaya inuu isku sharaxo kursiga sumadiisu yahay hoob labo labo eber amaba laba boqol iyo labaatan kaasi oo haatan ku fadhiyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan is-casilaadiisa ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli gudida doorashada Puntland uu hadda ku hoolan yahay qabashada doorashada kuraasta taalla magaalada Boosaas ee maamulkaasi admis oo kowda Abriil bedelaysa Amazon gudoomiyaha arrimaha siyaasadda amniga iyo nabadgelyada ee midowga Afrika Bankole Adeoye ayaa booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ah markaasii oo maanta ku ay ku jooga Soomaaliya xilli ay maalmo kooban ka harsan yihiin joogitaankii Amazon Danjire Bankole waxa uu sidoo kale danjiraha Bankole oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho maanta uu shaaciyay in kowda bisha Abriil uu howlgalka cusub ee African Union Transition Mission in Somalia ATMIS ka shaqo bilaabi doona Soomaaliya isagoo bedelaya African Union Mission in Somalia AMISOM sida markaasi xogaha aan horey idin kugu soo gudbinay markaasi EU-da iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ku heshiiyay qorshaha howlgalka cusub danjire Bankole ayaa markaasi sheegay in golaha amaanka iyo nabadeenta midowga Afrika iyo golaha amaanka ee qaramada midoobay ay ka hor 23 Maaj soo gabagabeeyeen howlgalkaasi AMISOM Bankole Adeoye wuxuu xusay in howlgalka ATMIS uu xoogga saari doono saddex arrimood oo muhiim ah sida diyaarinta ciidan si fudud oo markaasi ciribtira kooxda ururka Al-Shabaab iyo Daacish xasilinta dalka iyo in mas'uuliyadda amniga ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya howlgalka cusub oo waqtigiisu ku ekaan doono 33 bilood ayay markaasi dhaqaalihiisu bixin doonaan
AU iyo markaasi African Union ka iyo markaasi ururada kale iyo EU da waxaan markaasi wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya sida lagu wargeliyay kulamadii Addis Ababa Qaahira iyo Muqdisho danjire Bankole Adoyo waxa uu markaasi socdaalkiisan uu markaasi ku weeliya saraakiisha ugu sareysa Amazon waxaana uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa dalka guddiyada doorashada bulshada rayidka iyo wakiilada ka socda dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya Amazon ayaa si dhow ula shaqeynayay dawladda Soomaaliya waxaana dalka markaasi ka jooga ku dhawaad 22 kun askari 7 March 2022 ayaa 15 sano u buuxsami doonta jiritaanka howlgalka Amazon kuwaasi oo ka qayb qaatay sugidda amniga goobo muhiim ah waa hagaag nuxurka wararka ayaa daawanaysan daawadayaasha sida tooska nagu xiranow markana hadaynu eegno Amazon mushaaraadka ay qaataan shan iyo waxaa lagu sheegay bishiiba inay u soo xarato mushaaraad gaaraya $1,200 askariga ma ahan sargaalka iyo sidoo kale jananada iyo markaasi hoggaanadu laakiin askariga Amazon waxa uu soo xarota bishii $1,200 Mareykanka waa lacag markaasi marka kunka laga reebo 200 ay ka siman yihiin saraakiisha amaba ciidamadeena markaasi xoogga dalka inkastoo markaasi wax yar amaba markaasi farqigu aad u sareeyo si kastaba xaaladda noqotaba mushaaraadka 1,200 ee Amazon la siiyo ayaa markaasi inta badan ah kuwa si weyn looga dheeriyo si kastaba xaaladda noqotaba 1,200 waxa u baahnaa oo markaasi mudnaa ciidanka xoogga qaranka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo haddii la siin lahaa mushaaraadkaasi ay noqon lahayd kuwa ay ku kaabaan miisaaniyadooda tan qoyskooda iyo tan waalidkooda waxayna markaasi dalku noqon lahaa mid markaasi guud ahaan cagta la mariyo oo gobolada dalkana laga qabsado ururka Al-Shabaab ee gobollo yar kaga sugan Soomaaliya laakiin ciidanka Amisom ayaa qaata lacag ka badan ku jibaaran ku sii 3 jibaaran ama waa ku 4 jibaaran maadaama ay qaataan 1,200 halka askariga Soomaaliga ana uu qaato lacag $100 ilaa $200 Mareykanka marka loo eego ciidanka markaasi kala duwan taasi oo ah markaasi cadaalad darro weyn oo ay tirsanayaan ciidanka xoogga qaranka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi dadaalka ugu badan ku bixiya la dagaalanka iyo sugidda amniga markaasi ay imaado weerarada ururka Al-Shabaab haddaba miyaanan mudnaan ciidankeenna Soomaaliyeed in lagu abaalmariyo mushaaraadkoodan laga dhigo lacagahaasi Amazon ee 1,200 inkastoo markaasi la sheegayna African Union-ka ay lacago ka sameynayaan iyagoo markaasi howlgal cusub iyo ciidan cusub soo kordhiyay si kastaba xaaladda noqotaba 18,000 ayaa sanadkii meel u dhacaya askariga Amazon-ka ee $1,200 Mareykanka qaata waxaana markaasi la sheegay inay dhisteen oo ay dalalkooda ka dhisteen dhismooyin qasriyo iyo ganacsiyo lacagtaas oo ay mudnaayeen in markaasi ay helaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaana markaasi lacagtaasi dib ugu soo laaban lahayd dalka iyagoo askartaasi iibsan lahaa guryo iyo goobo ganacsi dawladda federaalka ee qaramada midoobay waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinkii amniga saraakiisha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee Ethiopia waa saraakiisha dawladda Soomaaliya waa dawladdaasi markaasi la yiraahdo waa safiirka dawladda Soomaaliya ee Ethiopia Cabdullaahi Axmed Jaamac Al-Kajir ayaa ku qaabilay xarunta safaaradda wafdi hoggaaminayo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Wan kulanka ayaa la isku soo qaaday doorashooyinka hadda ka socda Soomaaliya howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya iyo amniga guud ee dalka safiirka ayaa la wadaagay markaasi wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Wan sida uga go'an tahay dawladda Soomaaliya dhameystirka doorashooyinka iyo sida ay ciidamada Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen kala wareegida ammaanka dalka ciidamada nabad ilaalinta ugu joogan Soomaaliya ugu dambeyntii wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Wan ayaa bogaadiyay dadaalada markaasi ku aadan qodobada markaasi la isla soo qaaday dhamaantood oo uu sheegay in markaasi yihiin kuwa biyo ka dhimcaan ah halkan waa nuxurka hadii aad ku cusubtaa ku soo biir nabadiino.